بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان مبارك. شعبك الصوماليات ملك استاد شوكتان تلك قدهيسة يد بتيسة. دولة الصومالية هي ميدوغ أفريكا وحي هرانتي تدوات كن كوضها لين سيدي ميدوغ أفريكا كالي وحكو ولو قادن لها سيدي أي صومالي وقاقب سومي لهيد دورشو قفي عطعة وصحر إيا حلالة وقاقب صونتا أين أوديهين دمان دين عيادة سياسة الصومالية. دولة الصومالية waxay sidii lagu ballamayba ka filaysa midowga afrika taageero gacan ka geysan karta sidii ay u dhici lahayd doorasho shacabku doortaan wakiiladooda si waafaqsan dastuurka dalka. Dawladda Soomaaliya waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dawladaha Kenya iyo Djibouti ka dhex wadaan ololaha diblomaasiyadeed oo ay xubnaha guddiga amniga iyo nabadda afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay doonayaan in lagu daro war qoraalka ama communique-ga oo la doonayo inuu soo saaro guddiga amniga iyo nabadda ee midowga afrika. Sidaa darteed dawladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonimada iyo madaxbannaanida siyaasadeed ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Waxayna ka soo horjeedaa dawladdu in dawladda xubna ka guddida oo ay Soomaaliya kala dhaxayso xurguf siyaasadeed ee guddida amniga iyo nabadda ee midowga afrika u adeegsadaan ku xadgudubka gobonimada iyo madax bannaanida jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Ururada aan xubnaha ka nahay, diblomaasiyiinta shisheeye, iyo dalalka aanu leenahay cilaaqaadka diblomaasiyadeed waxaanu si cad ugu sheegaynaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka. Xeerarka ka soo baxana ay yihiin go'aanka ugu dambeeya ee qaynuuniga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukuumadduna ay tahay hay-adda fulisa xeerarkaas dastuuriga ah. Dawladda Soomaaliya waxay si cad u sheegaysaa inaysan cidna ka aqbalayn ku xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ka soo horjeeda xeerkii iyo sharciyadii lagu aasaasay ururka midowga Afrika, African Union, oo ay Soomaaliya qayb ku lahayd aasaaskiisii iyo taabagelintiisii. Ugu dambeyn, dawladda Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa cid kasta oo gacan ka siinaysa sida ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo shacabkuna ay doortaan wakiiladooda iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.